بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونكسن دعوة ميل والبوا جوتيد كسو دو برنامج كفلنقين تسياسة ديارما أسر دونك وحليا دانو كلاهات كدعوة تدمر عدا شو والله بدا بيش اللي حسنا تكلباتان لباتان إلا بقودة بدا قيبتان عن كوكرة وداقي دونا وحاكمي دا معلومات كو سابسن مدحوينها الدولة دا تركي قو إعلامية دولان عصب وكرنا وقوي قدالك سوريا ديقنين تعداق يا ودريا مدحوينها الدولة دا تركي قرجب طيب إردوغان waxa kale aan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan wararkii ugu dambeeyay qaraax weyn ee ka dhacay baqaarka hubka lagu keydiyay xuduudda labada dowladood ee Turkiga iyo Syria ninka hubaysan weerarada uu ka fuliyay gudaha dalkaasi Mareykanka iyo wararkii ugu dambeeyay isku dhacyada Falastiiniyiinta iyo Israa'iil oo muuqanaya inay sii xoogaysanayaan ku soo dhawow markale maracada show ka dib aragtidaada qodobka ku soo jeeta lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay wajiga cusub dagaal adag oo ay ciidamada dawladda Turkiga iyo kuwa kale iskaashanaya ay ku qaadi doonaan magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Syria gaar ahaan goobo uu sheegay in la doonayo in lagu la dagaalamo kooxaha ka soo horjeeda amniga labada dhinac magaalooyinka sida weyn ee u bartilmaameysan doonaan ciidamada dawladda Turkiga ayaa madaxweyne Erdogan wuxuu ku sheegay magaalada Tal Rifat iyo Manhaj kuwaas oo ku yaala waqooyiga dalka Suuriya isagoo markii ugu horeysay xaqiijiyay bartilmaameedyada duulaanka cusub waana markii koowaad oo militariga dawladdaasi Turkiga loo ilaamiyo goobta ay weerarayaan madaxweyne Recep Tayyip Erdogan wuxuu sheegay howlgalladaasi inay sii baahin doonaan lana gaarsiin doono gobollada ay ku sugan yihiin kooxaha ka soo horjeeda amniga dawladda Turkiga hadalkan wuxuu u jeediyay xildhibaano ka tirsan xisbiga talada haya ee dalkaani Turkiga AK Party kadib markii sida la sheegay uu ku soo aaday todobaad kadib markii uu ballan qaaday duulaan cusub oo military in lagu qaadayo xuduudaha dhanka Koonfureed iyo waqooyiga dalka Turkiga oo ku aadan maleeshiyada kurdiyiinta ee YPG loo yaqaano kuwaas oo taageero ka helaya Mareykanka iyo reer galbeedka xukuumadda Ankarana ay u aqoonsan tahay sida inay yihiin urura argagixisa oo si wan uga soo horjeeda amniga dawladda Turkiga madaxweyne Recep Tayyip Erdogan waxa uu yiri waxaan galeynaa waji cusub oo go'aankeena kaas oo inaan sameeyna aag nabdoon oo dhererkiisa gaarayo in ka badan 30 km oo ku teesan xuduudeena dhanka Koonfureed waxaan ka safeyn doonaa magaalada Tal Rifat iyo Manbij kooxaha argagixisada sidaas oo kalena gobollo kale ayaan ku baahin doonaa howlgalka ay sameeyaan ciidanka geesiyaasha ah sidaas ayuu yiri madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa hadalkiisa uu sii raaciyay aan aragno cid taageerta talaabooyinka sharciiga ah ee Turkiga iyo sidoo kale cid caqabada ku noqonaysa howlgalada sharciiga ay sameeyaan ciidankeena ayuu yiri madaxweyne Erdogan dawladda Turkiga ayaa tan iyo sanadkii 2014 howlgal waxay ka fulisay waqooyiga Suuriya waxaana ay kula wareegeen 400 km oo dhula waxay gudaha u galeen in ka badan 30 km iyadoo inta badan bartilmaameedka waa maleeshiyaadka Mareykanka taageerada ka helaya AYPG loo yaqaano dhinaca kale iyadoo ay taageerayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee dagaalka dalka Suuriya Turkiga wuxuu Ruushka uu kala shaqeeyay howlgaladiisa dhanka militariga howlgalada ka soconaya xuduudda dalka Turkiga ayaa waxaa dhaleeceynaya wadamada gaashaanboorta NATO qaarkood gaar ahaan Mareykanka sidoo kale qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa cunqabateen hubo ku soo rogay xukuumadda Ankara sabab la xiriira howlgalka amaankiisa xuduudaha uu ku xaqiijinayo oo ka fulinaya gudaha dalka Suuriya Washington ayaa walaac waxay ka muujisay weerar kasta oo cusub oo lagu qaaday waqooyiga Suuriya iyadoo sheegtay inay halis gelin doonto ciidamada Mareykanka sidoo kalena ay weeqi doonto xasiloonida gobolka xogayaa arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka Anthony Blinken ayaa maalintii Arbacada ku celiyay maamulka madaxweyne Joe Biden inuu ka soo horjeedo talaabadaas duulaan kasta oo lagu qaaday waqooyiga Suuriya oo wax aan ka soo horjeedno waxaan taageersanahay in la joogteeyo cadadka xabad joojinta ee hadda jira ayuu yiri Anthony Blinken kadib markii shir jiraayay uu qabtay ku dhawaaqida dawladda Turkiga ee duulaanka cusub ee dalka Suuriya ayaa ku soo beegmay iyadoo Finland iyo Sweden diidmay kala kulmeen dalabaadkooda iyo wadamada gaashaanboorta NATO maadaama Turkiga uu ku sababeeyay inay taageerayaan kooxaha kurdiyiinta iyo kooxaha Turkiga argagixisada uu aqoonsan yahay sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa cunqabateynta dhanka hubka ay ku soo rogeen xukuumadda Ankara markii 2019 ciidamada dawladda Turkiga gudaha ay u galeen qaybo ka mid ah dalka Suuriya dhinaca kale madaxweyne Erdogan ayaa talaadadii u sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin heshiiskii 2019 labada dal ay kala seexdeen inuu ogolaaday in la sameeyo aag amni oo laga sameeyo xuduudda ee qeynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaa dowladda daawanaysa markaana aan eegno qaraxa aad u weyn ayaa waxa uu ka dhacay goob hubka lagu keydiyo oo la sheegay inay ku sugnayeen kooxo Turkiga uu taageero ciidamadaas oo inta badan la sheegay inuu u adeegsado Turkiga dagaalada uu ka sameynayo gudaha dalka Syria tobanaan ka tirsan maleeshiyaadka lagu magacaabo Al-Sham Corbis ayaa lagu dilay laguna dhaawacay kadib markii qarax weyn uu ka dhacay mid ka mid ah baqaarada hubka ay ku keydsadaan oo u dhow xuduudda labada dowladood ee wadaagaan Turkiga iyo Suuriya
garahan qaraxa xoogan ayaa ka dhacay waqooyiga gobolka Idlib waxana lagu waramayaa qaraxan inuu yahay kii ugu xoogan ee ka dhaca xuduuda labada dhinac tan iyo bilowgii sanadkan xuduuda dawladaha Turkiga iyo Suuriya ayaa dagaal adag ay ka soconayaan isaga oo Turkiga uu doonayo in amaanka xuduuda uu aad u adkeeyo tobanaan ka tirsan maleeshiyaadkan ayaa lagu dilay laguna dhaawacay sida lagu sheegay qaraxan xoogan oo ka dhacay baqaarka hubka iyo rasaasta lagu keydiyo ee xadka labada dawladood dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxan uu dhacay kadib markii sida la sheegay baqaarka hubka uu ku jiro lagu garaacay gantaalo inkastoo wararka qaar ay soo baxayaan sheegayaan in gantaalada iyo rasaasta kala duwan ee baqaarka taalay ay u muuqanayso in iyaga ay qarxeen Turkiga ayaa si weyn u taageera kooxdan lagu magacaabo Al-Sham Corps waxaana uu adeegsadaa dagaalka iyo duulaanka uu ka wado gudaha dalkaasi Syria ila wareedada waxay tilmaamayaan ilaa hadda inaan la ogeyn sababta ka dambeysa qaraxan xoogan inkastoo warar iskhilaafsan ay soo baxayaan kuwaas oo sheegaya in lala beegsaday diyaarad aan dowliye lahayn balse ma jirto cid kale oo xaqiijin karta macluumaadka ku saabsan qaraxan iyo nooca uu ahaa waana taasi midda shakiga ugu badan dhalinaysa qayb ka mid ah gantaalada iyo rasaasta ayaa sababay inay sii qarxaan kuwaas oo la sheegay inay gaareen goobada trade ee ku sugnayeen tira kaamama iyo tuulooyin kale oo ku dhow goobta qaraxa uu ka dhacay ayuu sidoo kale ku sii faafay dabka iyadoo ay sii dheertay warar sheegaya in laba gantaal ay ku dhaceen xuduuda ay wadaagaan dalalka Turkiga iyo sidoo kale Suuriya gaar ahaan deegaanada dhanka Turkiga ayaana lagu waramayaa in gantaaladaas ay ku dhaceen labana uga qasaaraha ka dhashay ila wareedda kale ayaa waxay tilmaamayaan in laba saac kadib qaraxaas ay diyaarada dagaal oo helicopters ay gudaha u galeen hawada dalka Suuriya iyagoo ka soo duulay dhanka Bab al-Hawa lagu magacaabo kuna sii jeeday aagga qaraxa uu ka dhacay kadib markii ay hubiyeen in gantaalada ay joogsadeen waxaa kale oo lagu waramayaa inay bilaabeen baaritaano iyo sawirro deegaanka ay ka qaadeen si ay u helaan macluumaadka ku aadan qaabka qaraxyada ay u dhaceen isla ila wareedyadaasi ayaa waxay dad goob joogayaal ah oo deegaanka ku sugnay u sheegeen in gaadiidka gurmadka degdega ah uu dad badan goobta ka daabulay ma jirto macluumaad dheeri oo ka soo baxay labada dowladood ee Turkiga iyo Suuriya maadaama loo maleynayo qaraxyadan inay ahaayeen kuwa goobta lagu diyaariyay ama ay u muuqanayaan inay yihiin kuwa diyaarada drone sah loo adeegsaday waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa ogeyraan afar ruux ayaa lagu waramayaa inay geeriyoodeen kuwa kalena ay dhaawacmeen kadib markii weerar ka dhacay magaalada Tulsa lagu magacaabo gobolka Oklahoma oo dalkaasi Mareykanka ah kadib markii nin hubeysan sida la sheegay rasaas uu ku furay xarun caafimaad ka hor inta uusan isaga isdilin sida ay sheegeen mas'uuliyiinta deegaanka macluumaadku waxay sheegayaan in afarta ruux ee geeriyootay mid ka mid ah la sheegay in toogashadii ugu horeysay uu ku geeriyooday sidoo kalena waxa dadka geeriyooda ka mid ah ruuxii weerarka geystay waxa wararka intaasi ku dareen in ciidamada booliska markii dambe goobta ay tageen kuwaas oo baaritaan ka sameynaya goobta caafimaad ee weerarka uu ka dhacay kaptanka ciidamada booliska ee magaalada Tulsa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada amaanka ay la tacaaleen xaaladaasi oo ku tilmaamay masiibo inay tahay maadaama dad badan goobta lagu toogtay maada tirada rasmiga ee dadka weerarkaasi ku dhintay sidoo kalena lama sheegin tirada dadka dhaawacyada ay soo gaareen kaliyaha ciidamada booliska ee magaaladaasi ayaa inta waxa uu ku daray in daqiiqada kadib markii ciidamada booliska goobta ay gaareen ruuxii weerarkaasi fulinayay in isaga uu isqaarijiyay magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalka Mareykanka ayaa dhacdadani oo kale lagu waramayaa inay ka dhaceen gobolka Texas ee dalka Mareykanka todobaadkii hore ayaa ahayd markii dugsi hoose magaalada lagu magacaabo Ovalde ku yaala sidaani oo kale 19 caruur lagu dilay kadib markii weerar lagu qaaday macluumaadkan aragtidaada qaybta hoose ku reeb wararkii ugu dambeeyay dhulka falastiiniyiinta hadii aan eegno si weyn waxa loo cambaareynaya dhibaatooyinka ka taagan xadka ay wadaagaan falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil saddex dhalinyaro ayaa lagu waramayaa inay maanta ay ku geeriyoodeen kadib markii ciidamada gumeysiga Israa'iil ay weerareen goob ay ku sugnayeen dadkan rayidka gaar ahaan xirada qaxootiga ee lagu magacaabo Daesh oo u dhow sida la sheegay koonfurta daanta galbeed oo ciidamadan xoogay ku haystaan tiradaas ayaa marka la eego 24 saac ee la soo dhaafay korodhay ilaa iyo saddex dhalinyaro ayaana lagu waramayaa inay geeriyoodeen kuwa kalena waa ay dhaawacmeen telefishinka Al Jazeera ayaa shaaca ka qaadaya in Ayman Maxamuud Muxsin oo 22 sano jir ay dileen ciidamada gumeysiga Israa'iil kadib markii rasaas ay ku fureen xilli iskoorimaad uu ka dhacay xarada qaxootiga ay ku sugnayeen dhibaatooyinka dadka rayidka loo geysanaya ayaa aad u sii kordhay maalmihii ugu dambeeyay falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa naginta caafimaad qab wanaagsan ayaan ku rajaynayaa meel walba aad joogtid falanqayntan tan xigta inta aan ku kulmi doono nabad